daalan oo faqirkii baa daalan oo maalqabeenkii baa daalan oo madaxdii baa daalan oo shucuubtii baa daalan oo hooyaa daalan oo inantii baa daalan oo jaamicigii baa daalan oo kii maalka haystaa daalan oo kii faqiirka ahaa baa daalan kii miyiga joogaa daalan kii diyaaradaha waday baa daalan awaluhaa canaa buu dhi cali bin abi aalib adduunyada haddaad ii weydiiseen awalkaygu waa daal waa tacab buu waa tacab waa daal maba nasanaysaanba war maa la nastaa ma nasanaysid